مناسبة بلادان او لغو علي مساري سودان كاقود اي سودان جمعال محمد عيسى او كسو جيدا ديگان ده هرقيسا دار السلام عربسيو اي ابارسو ايا وحا علي مسار كان ان لوك الله هرين لوكو قبطي مغال ده هرقيسا وحانا علي مسار كا سودان كاسو قيب قلي او ديال وح قرد لان يرو هاوين اي مرتصرف قلي او ادو تربضان كواس او دمان تو سودان كاقود او دعيي او نسو جيدي ان اسكو هايو ديگان ده او كسو جيدو waxaanu dooranay suldaanka cusub jumcaale maxamed ciise halkan waxaan ku dooranaynaa suldaan suldaanka yagi suldaan jumcaale oo loo dhameystiran yahay loo dhan yahay annaguna odayaashii beertee dooranayay aanu ka mid nahay waxaanu halkan ku dooranaynaa maanta suldaan cusub oo ku soo biiray suldaamada somaliland oo aynu ku dooranayno beertiisii iyo baradiisii marka hore ayaan ku calaamad saaraynaa anagu hadii aanu nahay xaafada Jimcaale wixii marti sharaf ah ee kala duwan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo oo arrinkaasi haddii leedaa uu cid walba gaaro suldaan ballaadhan baanu Ilaahay ka weydiisanaynaa caynkaasoo meedhan suldaankan imi kala doortay suldaannimo uu ka weeyay mujaahidiintii halka cad soo galay buu Hargeysa suldaan waxba maaha waa ragii wadanka xoreeyay imikana suldaannimo uu qabtay ba اللهم صل على محمد جودي waxaan ugu duceynayaa inuu beeshaar suldaanka uu calaamad saartay oo dhaxdhaxad u ahaad umbaran ugu duceynayaa wax kale oo la yimaado jirto igoo ku hadlaya afka dhalinyarta xaafada magaalo Jimcaale waxaan leeyahay maanta waxa uu dhashay suldaan suldaankaas oo ah suldaankii ku hagi lahaa wixii horumara xaafada Jimcaale kuma eka xaafada Jimcaale oo qura waa suldaankii beesha Bahgobada baa gobada weeyi marka waxaan leeyahay dhalinyarada reer magaalada Jimcaale inay suldaanka aad u soo dhaweeyaan Jimcaale maxamed ciise oo ah suldaanka suldaamada taasi waxa cadeyn u ah ninka sameeyay waxa soo guriyay aad arkayso ay dartii ku taagan tahay weeyi taa iyo tu ka sii sareysaba hadii suldaannimadiisa laga tago Soomaaliland oo dhan buu gaarsiin kara nin maskaxdiisa iyo muruqiisa laga faa'iideysan karo weeyi Jimcaale waxa weeyaan maanta uu leeyahay maanta suldaanka la siiyay uu leeyahay annagaana u hanayna annagaana siinay walaalkay annagaana ku garab taagan suldaan Jimcaale anigoo ku hadlay magaalo ugaasa anigoo ku hadlay ugaasa ka yimid magaalo ugaasa oo ka yimid ayaa Jimcaale ku hambalyeynaya maanta xafladda sharafta leh iyo suldaanka loo magacaabay Jimcaale aad baan u soo dhaweynaynaa suldaannimadiisa waan ku faraxsanahay waa suldaanka tirsan oo u dhigma oo u qalma oo calashaan qiimihiisa iyo sharaftiisa la inuu sandalada suldaannimada gaadho waxaanu aad ugu faraxsanahay ma anaga oo magaalo Jimcaale oo deganayn xaafada Jimcaale oo magaciisa iyo sharaftiisa cirdigiisa ku degnay maantana hadduu sandaladii suldaannimo gaadhay cirka iyo dhulka alxamdulillah rabbil caalamiin saan ugu faraxsanahay ma qaadi karno maanta farxad weyn bay noo tahay Jimcaale oon magaciisa ku meel maray oon farxad iyo kala kumanay reereen aad baan maanta u hambalyeynaynaa anagu Jimcaale qabiilba uma hambalyeynayno waxaan u hambalyeynaynaa kartidiisa waxqabadkiisa sida wuxuu qabanayo dulqaadkiisa ugu dambeyntii suldaanka guud oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay sababta ku kaliftay in suldaan loo calaamad saaro waxaan doonayaa hadii alla yiraa waxay u kalifay suldaannimada taada imika taagan oo aan lahayn suldaan waxaan isku wadi doonaa beesha iyo dadka kale ee Soomaaliland sidii aan awalba soo dhaweynta iyo waxqabadka iyo waxaan wax ka qaban doonaa siyaasad xumada iyo waxaanu kala saari doonaa siyaasadda iyo suldaannimada anigu siyaasaddii waa ka fadhiistay maadaama nin badan ku jiray siyaasadda soomaalilandna waa had iyo goor way sabaysaa guulana lama gaadho ilaa intaynu helayna tamareykiga oo kale anigu waxaan ka ogaansanaa suldaan iyo waxqabad si kastaba haatee suldaanka guud waxaa laga filayaa in uu wax weyn ka qabto baahiyo badan oo dadka deegaankaasi kaga maqan xukuumadda uu garweynka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan Star TV Hargeysa.